دقة عاصمة جروة هي وحاء شركة منصور كونستراكشن كمبني وكلاور يجي سوق عصب واللوجو تلا قلي إن دتك ضير تاهي يكون عصان مجلة جروة مركلة وركم وحاء مجلة جروة كسودري وريها يجا عبد قني فانتاستيك dhismaan oo ka kooban 12 qolo dukaan ah 24 goobood oo lagu talagalay qudarta iyo sidoo kale qayb lagu talagalay kawaanka xoolaha lagu qalo waxaana higiraysay suuqan shirkada Mansour Construction Company sida uu sharaxayo Farax Hassan Farax oo ka socda shirkada Mansour Construction Company ee suuq aadan ka bixiyo sharaxaad wuxuu ka koobnaa gudoomiyaha dukaan wuxuu ka koobnaa suuq uu ku fadhiyo ee waa 61 dhererkiisu saan u yahay la 19 wuxuu yahay sidatan waxa ka dhisan saddex qaybood oo lagu talgalay bulshada in loogu adeego waxa ka kooban qaybta u dambeysa shishe waa tukaamo waa 12 qol oo lagu talgalay tukaamada dadku inay badeecada bagaashka dhigtaan qaybta naga dambeysa waa qaybtii lagu talgalay qudarta waxa ka kooban tahay 24 qol ama 24 section bay ka kooban tahay halkan waa wada aan taagan oo lagu talgalay dadka ka adeeganaya qaybta hilibka iyo qaybta qudarta inay maraanin qaybtatan aan ku soo jeedo waxa weeye waa qaybtii lagu talagalay hilibka waa qayb kawaan oo loo dhisan gareeyay si kawaan casri ah oo damcan lagu talagalay inuu ka duwanaado sistamka kawaanada magaalada ka jira access-ka uu leeyahay waxa kamid ah waxa lagu talagalay islaanta marka neefka isagoo bisil waxaan leeyahay la soo qare la keeno in birtatan la suro halkaas ay surato dhinac ka soo galeysa qofka customer-ka waxa ibsan yahay halka uu istaagaya halkaan ay uga jarjaraysa sida caadiga kawaanka caadiga ahayd miisankan waxa loogu talagalay meesha access-ka haado miisankeedu waxa la dhigayna si uu noqdo khasabada tan waxa loogu talagalay markay meesha shaqada qabsato inay biyaha halkaa ka nadiifsato ujeedada laga lahaa suuqan waxa weeye ee suuqan waxa maalgelisay hay'adda UNHCR waxaanu uga mahadcelinayno yani khadamaadka iyo shaqooyinka ay hayso maxaan ku jiraahdaa dalkeena oo mashruuc badan runtii ka samaysay waqtigii mashruucan la sameynayay UNHCR shaqooyin badan bay ka qabatay gaar ahaan meeshan Boosaaso oo kale meel dabdamisa oo hadda la isticmaalo oo aad u wanaagsan ayay ka samaysay haddana mashaariic fara badan oo kale ayay ka wadaa gobolka Bari gobolka Karkar insha Allah hore waa kulli waa rajaynayna gobolkan wax ka bilaaban doono mustaqbalka duqa caasimada Puntland ee Garoow Axmed Saciid Muuse Axmed Barre ayaa si rasmi ah uga wareegay furayaasha dhismaan shirkadii dhisasay hay'adda asal iyo hay'adda Mansour oo iska kaashaday dhismihiisa waxaan kaloo aad ugu bishaareynayaa dadka Puntland gaar ahaan magaalada Garoow ku dhaqan inay maanta helaan suuqii labaad suuqa Inji suuqii labaad ee labayn lahaa culayskana la qaybsan lahaa waxaan rajaynaynaa suuqan inuu noqdo suuq in badan u adeega dadka culays badanna ka dhiba suuqa kale si wanaagsan u shaqeeya anaga degmada iyo dawladda hoose waxaan ka shaqeynaynaa inay suuqan uu noqdo suuq shaqeeyo effective ah suuq hore halkan ka yaalay sidii la rabay ma shaqeynay cilada jira awgood 10 ka qaadanay ciladahaasna insha Allah ta'ala dib dambe inayaan u dhicin baan rabnaa suuqana uu noqdo suuq si fiican u shaqeeya kii kalena la hawlgeliyo hadii rabbi waxaa la filayaa dhismaan inay ka faa'iideystaan qaar ka mid ah shacabka caasimadda Puntland ee Garoow kuwaas oo ku maareynaya noloshooda Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic Television Guardian Garoow